SSC waa dhulkeena, waa dhul Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baana iska leh, oo aniga anugu horeeyo. Waxaan la soconnaa oon ogsoonnahay in xalay iyo habeen hore iyo habeen ka sii horeysaba ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa inuu soo daldalayay hub iyo ciidan. Sidaas daraaddeed, shalay iyo maanta waxay ku jireen is-abaabul dagaal, ayay ku jireen oo ay rabaan birri, hadday noqon weyso birri dambe, inay weerar lixaadle ay ku soo qaadaan dhulkaas Soomaaliyeed ee daahirka ah ee barakaysan, ayay rabaan inay duulaan ku soo qaadaan. Waxaa la socda ciidanka Muuse Biixa hadda oo aan ognahay in la keenay aagga dagaalka, la keenay ciidamo Jabuutiyaan ah oo 1500 ah oo dareeska loo soo bedelay, oo dareeska maleeshiyada Muuse uu wato loogu soo libisay. Yaan ogsoonna in shaa allahu tacaala waa meeshii uu ku jabi lahaa in Cumar Geelle dagaalkaas ka socda ee isku diray walaalaha Soomaaliyeed. Waxa u hooyo aabba ah Ismaaciil Cumar Geelle, asaga laftirkiisuna wuu dacweysan yahayo meel kasta dacwa ka taalla. Iska dhaaf Soomaaliya, bariga Afrika oo dhan baa dacwo ka ah oo qaati billaah ka joogta. Bariga Afrika baa dacwo ka ah. Horaan kugu sheegnay markii uu Axmed Badoobe uu geerayay Jabuuti, ayaan ogaanay waxyaabaha uu Axmed Badoobe ugu yeeray. Dowladda Kenya ribootkaas waa qabtaa, waa siina igadna, waa siina midowga Afrika, waa siina asaga iyo Axmed Badoobe waxay ku heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geelle in mashruuc la yiraahdo Laamsaad, oo ah dekedda Lamu jidka ka baxa ee Ethiopia taga ee ka sii baxa ee South Sudan taga, ayuu wuxuu ka baqay haddii dekeddaas Lamu ay shaqeyso oo jidkaas la dhiso, in dekeddiisa dolaare ee Jabuuti in hoos dhac dhaqaale uu ku dhacayo. Sidaas daraaddeed, Axmed Badoobe wuxuu ka soo qaatay, wuxuu soo siiyay lacag iyo hub si loogu maalgeliyo nimanka shabaabka ee gudaha Kenya jooga. Arrintii waa la fuliyey, waa kaasaa dhismaha jidkii u dhexeeya Ethiopia iyo Kenya la xiray, oo ay shabaabku ay galeen. Wasiirka Gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale wuxuu soo qoreen wargeysyada Kenya oo qaarkood aan hayo, soo qoreen in mashruucaas u hakaday amni darro u hakaday. Arrintaas iyada ahna waxaa u hooyay aabba ah ninkan leeyahay muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Kenya waa ogtahay, Axmed Badoobe waa shaqaale Kenyati ah. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Gedo u sheega maanta, Axmed Badoobe asagaaba la raadinaya dambiile ah maanta. Nin dambiile ah oo maanta Ethiopia tagi karin, Kenyana aan tagi karin wey, oo la ogsoon yahay inuu u shaqeeyo maafiyada Bariga Afrika, ninka ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan leeyahay reer Gedo ninkaasi ku daalan, mana imaan doono, mana idin imaahay meeshan, asagaaba dambiile ayuu xukumaa, nin asagaaba la raadinayo waa sidiisa. Ba'na maaha, ta'na maaha, waa dambiile taa ogaada. Soomaalina waxaan leeyahay guuleysta. Midda kale, waxaan reer Gedo u raaciya waxay tahay, Axmed Badoobe iyo Xasan Sheekh waa hal qof, laba qof maahan ogaada. Waa hal qof, laba qof maahan ogaada. Labadaba waxaa xukunta qasaxeeda xukunta Ismaaciil. Maya Ismaaciil waa nin halkaa iska yaallo, waa fuusta meesha staalo hal deere loo tarshee. Labadaba Axmed Badoobe iyo Xasan Sheekh qasaxeeda xukunta. Marka yaan lidii kala socsoc, yaan lidii kala saarsaari, haddeertaana sida aan wararka ku helayno maanka 9 xabo oo qumba, mise 8 xabo oo qumba hadda soo cabay. Hadduu gada imahay waa ninka dhaga xiran Cali Sheekh,
iska ilaasha reer gado nin 900 ku baqan taawe caruus ise goobey talagii intaas waa intaas waxaan rabaa marka maadaama ay nimankii SLMT iyo ciidamada Jabuutiyaanka ay beri soo qaadayaan weerar oo aan la socon xaaladooda dhaqdhaqaaq sidaas daraaddeed ciidamada SSC iyagoo u diyaar garoobay dagaal kure uu muddo 24 uu socday ayaan waxaan rabnaa maadaama beri ay yihiin wax yar oo Jabuutiyaan iyo xoogaa lasoo aruushay iyo xoogaa booliis iyo xoogaa iyo mataqaan lasoo qafaalay waa ogsoon tihiin furunta marka laysku arko furunta lagu kulmo oo goobta dagaalka jilbaha laysu dhigo waxaad ogsoon tihiin inaysan nimankaasu taagnaa kari meesha. Marka maanta waxaa lagu soo xoojiyey ciidamo Jabuutiyaan lagu soo xoojiyey, saas daraaddeed raggii odayaasha ahaa ee dagaalka ku jiray SSC hoggaanku ahaa waxaan u dirnay maanta nasiiro, waa inay nastaan. Horta waxaan idinka iloobay oo kale rabaa inaan idin sheego oo xaqiiqa wixii kaftan xagga loo dhiga wixii dhabaan rabaa inaan idin sheego. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa wuxuu sameeyey isku shaandheer ciidanka ayuu sameeyey, saraakiishii waa kala bedelay, qaar baa goostay hadda oo shaqadii ka tagay oo baqay inuu dilo. Kuwii goostay niman saraakiila ku jira 4 sarkaal waxay u gudbeen dhinaca Kenya, dhinaca waxay u gudbeen Ethiopia, u gudbeen kilalka iska dhiibeen. Waa 4 sarkaal oo dagaalka ku jiray howlgelinta ahaa. Saraakiishii dhammaa waa ka goostay Ismaaciil Ibaalki Muuse Biixi. Marka taas horta ogaada waa wararka dhabta ah oo xaqiiqda ah oo aan idin haylo waay oo aan cido ka daba hadlin oo ilaahay lagu ogyahay inay saraakiil badan ay goosatay ay dhinaca Ethiopia aadeen. Taas idin sheegayna wallaahi oo billaahi oo tallaahi ah wax allaale wixii kale iska dhexe iyo hogaamadii kulli waa kala bedelay. Rag cusuboo soo magacaa, weliba raggii uu ku kalsoonaa isaga uu dagaalka u aamintay ayaa goostay hadda. Marka naxdin waduu farta ku hayaa. Taas waxa waaye waxyaabaha dhabta ah oo xaqiiqda ah. Taas weye horta anagu taakataakan ognahay oon ula soconnaa. Kow, marka maadaama beri xoogaa yaroo Jabuutiyaan lasoo aruushay iyo wax yaroo mataqaan inta u dambeysay ah Muuse Biixi beri xaalay lasoo daldalayo oo la rabo inay beri ama beri dambe kolleba dhaqdhaqaaqooda waa ogsoona, laakiin qorshahooda wuxuu yahay beri aroorta weerar soo qaadaan. Dhaqdhaqaaqooda la soconaa marka ayay rabaan inay weerar soo qaadaan. Saas daraaddeed xoogga jamaahiirta SSC meel kastay joogaan waxaan fasax u dirnay dhammaan saraakiishii safka hore ku jiray oo dagaalgelinta haystay, odayaashii, halgamayaasha ahaa, jaraladii beri waxaan dhahnay fasaxaatiin. Labada caag ee dagaalka beri waxaan u magacaabnay laba jeneraal oo cusub oo caaboon oo aan ogsoonnahay inay ka khibrad badan yihiin kuwa aagga ku jira. Jaranka u qaabisan maadaama ay Jabuutiyaan yihiin waxa meesha la keenay hadda Jabuutiyaan ragga naga u diri mayno. Marka aagga xagga jira jihada mataqaana Jabuuti waa dad fiican weeye, laakiin waxaan sheegaa kooxda Ismaaciil Magelle waaye uu wato, laakiin Jabuuti qaar dadkeen Soomaali jecel laha waaye dadab iyo aad geli mayno. Marka aagga waqooyi aagga bari waxaan u magacaawnay jeneraalka howlkarka ah ee dhalinyarada ah jeneraal Raxme yar ayaan aaggaas u magacaawnay. Odayaasha beri wax shaqa inoo qaban karaan lama arko. Saraakiisha beri waxay joogayaan xaafadahooda Anastal. Aaggaas waxaa xisaabsan Raxmo, waxaa laga rabaa inay waajibka ay gudato ay ka soo baxdo jeneraal Raxmo, waa inay u diyaargarowdaa beri hoggaanka ciidanka ay caawa la wareegta kaartidii dagaalka ay dejiso ay ku dhaqaaqdaa beri. Waxaa laga rabaa inay soo qabato saraakiisha meesha ku jira iyo in cambaashe aagga mataqaana dhinacaas buuraha xargaga jira dhankaasna waxaan u magacaawnay jaranka cusub
أصلها وكلكا جلال فهيمة يوسف قنجة عيان أمك عاوري جلال فهيمة أمر كما دبيسة القبطة أذكرا وأنا أقاس وحكي ماذا وإن إسقف كبحن وإن إسقف كبحن أقاس فهيمة قنجة له إذا كم السورة حرضي قوج عد أقاسنا وحاكم السورة رحمه وإن أمر كسيدة أي تأوقاتان شقيدين أتكسر دراشان وحا لد لد قال ما يسان حد ما بقى هبط إذا ميش ما هن وحوجا جبوتيا دكتور هيرو سي أوبر جي هايين فلي قبل أن كي عكرين مركب وحاس أضياش ودير ما ينه لما كاس برجي هاي حق أصلا أمجا عوني قبلها أصلا أمجا عوني لما حليوت كأه وحالة جربا إني شقادة يكسر بحان هادي الشقادة بري الكسر لأنه وسانه حواي جماهير توحي لك قاضي طلابة شرعي وافقصين لك قاضي دل الدرجة عيدا لوالدك جريا ساسا أقادان وجلال فهيمو يا جلال رحمية لبداس آق بشي وضياش إنسان كيشي هوري شغل وكدو جن وأنا نستنعي بشي إنتا سيرتا هو لما كان سوبر جي لبداس كبنودي عيدك يا وطانا كفرة أنا أقول ساسا محان أقول صعيها إنا أفرنا برته قامتي إسقارشيتا يا أفرنا وآن كلا سؤالنا بيش حالك ومراي مرك إنتاس وا إنتاس وضب كل بعض وخبئنا إديش شجع وحيت هاي مرك أنا أقول صباح وقيد الصومالي أنك صلابتو المقدسة كصلابتو مقدسة حالي من احتوين الجمهورية ده صاري قلبتي وحالو يري ويل أب جالقه واستاف وأهان جري واجي حسن علي قير رئيس الوزراء هان استاف وها رابنان استاف وها من احتوين لكتر سنة أيان دويد لقاضي دقالك قل مدوغ لقي لسوء عرشي أيا حالي من احتوين لقير ويل كاس ما دام إن علي قير وها استاف فابلان وستاف وها عيدك بيحتويد اها وحويل كاس وحكوغا ارنتي اكران تهلي بليها وحيد دبتاقيه نمكي اياق اها حمر جولي ماها تلاد ايو نكر لها ايه العدالة قروب وحيد دبتاقيه ايه فابل وح الله لويحي اي شك اي كقبير ارنتي اكران اي شك وقبير مارك ويل كان مادام ميش وجوغي وحوغا qaabkii loo qaabkii kala bedelka sida loo kala gabadhaas loo dilay iyo cidii qaaday iyo meeshii la geeyay ayuu ka warqabay wa abgal hebt oo ka yahay iyo magciisana diban ka soo sheegi doona laakiin waxaan qiyaasayaa madaxtooyada wiilasha jooga inay og yihiin wiilkii xalal la kacay waxa la geeyay godka jirco jawaana madaxa loogu xiray نورال يجير عد أجمعها، والكاس لو حكس كل شيء بيش أبدل، أنت كاس هل أجاد؟ أنا قلنا نحتاج كبر قبله، وأنا حجار أقول هنا ها أجاد، وحين سألني قسم، تان ها أجاد بيش أبدل ها أجاد، إن ويلو كم قيها من نحتاج إذا، والكاس عفريس كحس على جرها كها استاف وردي كها دولة دي الدم راب لبها وها استاف كيسها وحفيس كيس كقرة ورديش أها أيان دوين الدجال كي قال مدو شباب كل وقت هذا الصال لابتي شال يا الله وعمل احتيا له ويمد مركو يمين الساسة ولا أفتو بتأسيرة ومقيه هاي ماشي مؤمن عبد الله مؤمن وكبح هاي نقول يجير لما هاي إلا عجال يا بتأس وتأس حال الشعب كو صومالي أنت في هذا هل أجاب marka saacadan laga bilaabo anigu waxaan hadda ahay muuse biixiyanahay wax yar oo hawaayada raba inaan qax ka siino waa aniga muuse ah oo telefoon kula hadlaya ninkii la dhahayay maxamed kaahi wariyaha iyo aniga ninkii ila kaahin ahaa waxaan ku dhacay telefoonka suwaabiisi al الله والله الشريقاتك ويكال المرقام وينا سألوا مرقام ويكال ما انتوا أبا هلا هيا أنا وعي جاتك يسأل والله إذا كان الشريقات في عمبو ويكال وكو مرقام
واك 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 واك. هلو ورياي ورينا كاهلو نو وميت قروي وروام وروام موسى ايور هيا هيا وانقرت هيا ورهاد اسكد دايو ور اريغا كو هيا ور اريغا كو هيا اسلانتي الشري كسوق قادي جاتك انا اديرو كي شلو كر ايغا سوقات دابا مسباركي كا كا ايغا سوقات نو الله محان حلا اركي يا اسكدا حلا جاتك سيدان او مرقامي الله مرقام وينا الله مرقام وينا انا اديرو حلا هورتا اقونسيي بانو حلا ترافكي حلا مرقان كيبا انتا يرتقي او جات كان يسو قاد كبر قامي يا وحان اركي يدون الاعتراف او مدحوين ياش امير هذا بقرتو هذا شركي عربتا انا نحفر دي او هدلاب بحيو انجليز كتقي انجليز كبار كان تقي او برفكي قبوغ اللعا يجبضا عان وطو يا انجليز كتقي مركاسا وحان قلي يا حلنتي نمبرتين يا انقرا الكاسن يقصد سلنت مال يسار عرق يا استي وحل ايقاضي قرنك قرنك يا الايقاضي الله صار حلو مرقامي انا لله وانا اليه راجعون نو ورياه ورياه ورشيك انكوها ياه جريس كحاله مركان لو كل يا اميرتي عرفت الشيسيدي عن حالك السيحاني مركان مرقامي أنا أقول لك دقيقة إسكدة. ما يقول كنت جرتها أقول وأكون جرتها ما قاعد أقول قبي ما قبي. يقول والله ما قبي.